waa qoyskii danyarta ahaa ee aan horowarbixintiisa idin ku soo gudbinay ee ahayd qoyskii lagu haystay $4,700 ee uu haystay nin ay kaga jireen guri kira ah. Warbixintaasi aan idiin soo gudbinay ee ku saabsanayd qoyskaasi danyarta ah, taasi oo aan u helay dhul iyadoo loo baahan yahay wixii lagu dhisi lahaa. Haddaba walaal caawi, walaalkaaga dhibaataysan waa kii Alle inoo yidhi hore, isku naxariista si aan idiigu naxariisto. Haddaba qoyskaasi danyarta ah ee uu ka xanuunsanayo hooyada iyo weliba wiilkeedii curad, 8 caruur haya aabahood, walaal wixii aad awoodo ku caawi walaalkaaga dhibaataysan. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaysa, hore ayaan warbixin ku saabsan aabo Maxamuud oo ka xanuunsanayo inaan kirana lagu haystay lacag gaadhaysa $4,700 aan idinku soo gudbinay. Runtii warbixintii aan idiin soo gudbinay, dad badan oo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah ayaa soo caawiyey. Runtii baloodkii loogu dhisi lahaa wax ayaan u helay oo aninku u hayna. Waxaan idinku codsanaynaa kale in wixii kale kraankiina aad ku soo caawin doontaan sidii aan halkan hooy uga taag lahayn inaad ku soo deeqdaan. Jasaakallah khayr badan leenahay, waan idin ducaynaynaa. Waxaana barbarkayga taagan Aabe Maxamuud, waan isagana bal oo fariinta u dirayo iyo mahadnaq u diri doona shacabkii sida wanaagsan u soo caawiyey. Si wanaagsan baad noo soo caawisay, Allaha idin caawiyo. Hawshiina weli way socotaa. Madaxweyne dowladda sidaa weyna ku idiin sheegay inaad noqdo wadaan anaguna. Baloorkiina waa dhuxulada waa taa la sawiray. muslimiinta waxaan ka codsanaynaa ninkii aan odaygii dhibaataysnaa ee guriga loo haystay shalay bay kaga buuxday gurigii laga saarayay. Baloorkii aanu iibinay waa naga idin tusnay wixii ummadda islaamku ka soo caawisay soo siisay. Imikana dhulkii waa bannaanyay, wax lagu dhisaa la doonaya. Dee sidii aad u caawiseen, imikana ilaahay dartii ugu soo caawiyo ummadda muslimiinta meel kastay jooga. Waxaana wixii caawimaa ee loogu dhisi lahaa hoyga ay kaga gabanayaan dhaxanta, roobka iyo cadceeda inaad ka qayb qaadato walaal. Waxaana wixii aad kaga qayb qaadan doonto aad ugu soo diri doontaa nambarkaasi idiin muuqda.